அன்னைக்கு ஒரு அலையாக்கு சொல்லுவாத ஆஃபீஸை அன்னிலக்கு சொல்லுவாத மச்சனால் கேக்க சொல்லுவாத சொல்லுவாத பலால் இஷால்லா மாத்துவா என்ன ஹதில் ஹைராதோ அக்கம் குவாசனா அஃபர் ஹப்புது ஓ யர் யர் ஓ பிராட்டா பத்தாத்தோ என் வாங்க குவாசனா صدح مقاعدات أو كبسر علينا مقاعد سليدة أدو مقاعد لا مقاعد سليدة ولا يفولي يصدح بدود أو green paper يعني كويس نحن كاسب عليها وحن كنا كويستا teaspoon ملح هي محل هناك نحن كنا كويستا سمولينا وأرب خيب أم لنا يا هنا أرب خيب لا رتقع تهاي gelleyan barabaxay adoo saadon talo aqoon oo karo marka tii la hayray intaas isku dartareyna oo waxaan ka sameynaya baradhada iyo maxay tahay baradhada waxa ay dadeer iyo ka sameynaya in waa ka soo laadaya waxaan ugu hor bilaabaya ku soo dhawaa oo sameynaya marka ugu horeys waxaan bilaabaya saddex xabadood oo taasi yar yar ayad ku qiyaasaysa adoo waxa weeyaan boqol iyo sideetan ya boqol iyo sideetan boqol iyo sideetan gram weeyaan saddex koor oo taasi hadii la yiraahdo waadu boqol iyo sideetan gram oo maxay dee carabkiya markaasi waxaa ku daraysaa biyo kulul baan haystaa marka waxaan ku daray hadii la yiraahdo si aan ku qiyaasay maxaa hayday carab khid aan ku qiyaasaya saddex deena waxa weeyaan boqol iyo sideetan adigu gram weeyaan yaad ku daraysaa maxay lahaa biyo kulul ah hadii la yiraahdo intaasi hadii la yiraahdo isku laaqaysaa مقاعد سليدة هاي يكون درس على مقاعد سليدة ها أو لايف يكون درس سيف في عم بس كلنا قصة سيف كل حشو انتاسي وقاسي kaas iska dhigasa dilaa idaado waxaa kamaasimaan waxa ay haray koriander iyo saddexda bahal mugugwinia waan kugwinia imika di waa kaasi beskaski wanko koste sasan ko koste beskaski markaa isagana kaasaan dhiganaynaa markaa waxaan sameynaa dila hayraado baradhadan kukuyana baradhada waxaan ku sameynaa dila hayraado waa kaas saddex bad baradhada ahayd waxaan ku sameynaa bahashaasi وكاسي ولا ليا بردي وكاسي انت اسي انا قطي وان كسار كلي دي لها يرانا وان اسكو دردر الدونا وكاسي ولا الدقيق دي وطاسي ما حالا ارب خيدي وطاسي ام بردي وقد احتر عينك دي لها يرانا وحاك لون قدر هدي لها يرانا مقاعد النوكيب او مقاعد الشاء او ادو حوالك اللي منتغى فلفلة يعني قدر ايه waxaa kaloo ku daraya walaa maxaan idhaahdaa kabsar caleenti waakaasi kabsar caleenti waan ku daray waxaa kaloo ku daraya milixdi waakaasi waxaa kale oo maxaa yeelay haddii la yidhahdo intaasaan isku laaqaya isku laaq si fiican iskugu laaqaya markaan intaas si fiican isku laaqo waxaan ka dhigi doonaa maxay hayday haddii la yidhahdo waxaan ka dhigi doonaa sida baradhada dheer oo maxay dhahdaa gacmaha oo kalaan ka dhigi doonaa hadii la yiraahdo deba intaawataan si fiican isku laaq hadii la yiraahdo waxaa kaloon ku darayaa bahashan kookooyi walaa green paper tiyaan kookooyi aan ku darayaa
ilaahay inta san isku laaqay hadana ee sif yani isku dhex gasho inta ilaahay ilaahada wakasi wakasi walaal wadiya marka ma doonay inuu dagdagto waxaan soo gashaday hanga la fan soo gashaday marka in yar sayida gacanta marinaysa si aan kugu dagdagin in seen kugu dag gacanta yar marsanaysa marka saas soo qaadsa wax ka dhigsa shib like inuu wax ka yar ma xidha dheeraato yaa ka dhigasa like this hadda la yeesho bade waa ka saas soo qaaday habadi go hore soo qaadsi habadaasi saas soo qaada silent administrative so add to libertahay kala ergna weeyaan caankeeda wax dhibna haba yaraatee ma laho saasan kuwada ilaanta maxay ahayd aan wada dhammaynayo in hanga kulof ma kartaysid wax degdeg iyo wax kaa uskagayna dharkii ma jirta moogtahay anba maxay ku degdegaysa gacantaada oo maxay ahayd wakaasuna saasan kuwadayna wakaasu wal asxaabaha qaaliga saacada qaaliga one day me kulli umka saasan ka dhigay waan tusoona markaan sheelayna laakiin waxa muhiima marka aad sameynayso sida sa ka dhigaysid waa inaad gacmahaaga saliid si fiican aad u marisid si aanay kugu dhagdhagin soo imika waa kaas way dhammaatay alxamdulilah waan kaan sheelna hadii la yidhaahdo waa kaas asxaabta qaaliga ahay way idii waa tan xili saliidi baa taasi kulayl bay noqotay yani insha allah hadda imika waxaan ku dhexridayaa waxaan sameyn ku dhexridayaa waa kaas waa kulayl so taa waa shoo wanaagsan walaalayaa yani aad saliidu inay aad u kulaato maahin hadii aad kulaato saliidu kaa guban moogtahay kaa guban moogtahay markaasi in yar adigu waa inay waa kaasi maasha allah dhawaan eegi doonaa se kusoo taxaatii lahay ilaadada waa kaasi walaalayaa kusoo dhawaada waa kaasi aad u fiican tahay kaleer so imika waxaan samayna hadii lahay ilaadada waan ka kuraya koob islaaday haba yaraada wax dhib ma laho aadna waa macaan kaale arag so hadii ilaahay yidhaahdo marka imika maxay dhammaantee soo galaysaa waxa kooli wax shisheri waa u baahannahay markaasi hadii ilaahay yidhaahdo waa kaasi walaala taasi ku rabadigo waa kaasi kulankooda ku raha dhibtoban hadii ilaahay yidhaahdo markaan dhameeyo waa kaasi walaalayaal is diyaar waa kaasi kaale arag kaal arag walaalayaal wakaasi aad iyo aad bu fiican yahay aad iyo aad macaan yahay wakaas maasha allah barakla ilaa intaan haysanaa siiyo ilaa naga hanoo siyaadiyo wakaas walaalayaal kusoo dhawaada haddii maxay nagu cusubtaa channelkayga subscribe haddii aad horena ila soo joogtayna welcome n maxay ahayday qambalelka taabso n share please aad iyo aad baad maadsantay walaalayaal bye bye.